مالنتكم بعد مناسبة عيد الفطر هل كان واه مسجد كشف علي جمعالي او كم اذا مساجد هو اللي في على قدها مقاله بشي عاصمه الصوماليا وحافظوا صلاه عيد كشف تي ان كان بدل شان الا بعد توقف او كلمه دقمويك قبل كبنادر كل اوقي صلاه عيد مسجد كان علي جمعالي او كم اذا مساجد هو اللي في على قدها مقاله بشي عاصمه الصوماليا قار كم اذا شعبك هل كان صلاه عيد اوقي والله هذه التلفزيون سي بي اي ايا درين كودا عبري ايغو حنبلي عبري waxaan u wada Soomaaliyeed ehelkooda iyo aqribadooda waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo ciido ama ku soo tago masjidka Sheekh Cali Jumaale maanta waxaan umada muslimiinta meel kasta ay joogaan aan leeyahay hambalyo farxadda ciida waxaan salaamay dhammaan familyada asxaabteyda qof kasto iyo qaan maqal iyo muqalba inta waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxadda ciida inta aanu san ilaahay caafi inta farxadaysna ilaahay u sii ciid wanaagsan ciid mubaarak kul caam qayb tifiga cba waxaan halkan tahniyad ciida farxadeeda u qadiraya walaalahay hooyadii dhamaan oo jooga gobolka gabile gaar ahaan Soomaaliland waxaa la ciid wanaagsan ciid mubaarak kul caam waan tahay khayr iyo dhamaan umada islaamka ciid wanaagsan oo ramadaankina ilaahay noo soo dhameeyay allah inaga aqbalo ciidan bashbashii barwaaqo aan ku dhameysanay sagaalatinka darina tin nabadgelyo ayay noogu dhamaatay marka waxaan rajaynayaa ilaahay nabadgelyada noo kordhiyo ciidan ciideeda kalena bashbashii barwaaqo noo gaarsiiyo waxaan kaloo halkan uga taaniyad ciidda uga diraa faamilkayga ciyaalkayga ee ugu horeysa marwada qaaliga nuur cumar dheere iyo ciyaalkeeda iyo ilmeyga kaloo kala joogo kenya iyo muqdisho dhammaantood waxaan kaloo si khaas ah u salaamaa ilmaha uugaan u ahay cabdullaahi ibraahim aymen ibraahim iyo raxme cabdirasaaq sidaas wanaagsan oo aad u jeedaan oo aad u qurux badan ee aad u raax badan kolle isma leh dadka naga maqan oo qurbaha jooga meeshan oo kale muqdisho ku taalla ma nabadgelyo intaa la eg baa muqdisho taalla muuqaalkan quruxda badan muqdisho ku yaalla waa masaajid muqdisho ku yaalla oo 25,000 oo bani aadam ay ku tukatay maanta salaatul ciidda ciidda fidriga halkaas marka waxaad ka dareemaysaan inay nabadgelyo ka jirto qurux ay ka jirto wanaagna uu ka jiro waxaan idin leeyahay dadka muslimiinta ah gaar ahaan soomaalida ciid wanaagsan ciid mubaarak kul caam waantu bkhayrta taqabbalah mina wa min saxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan mee walba aad joogtaan dal intibid waxaan leenahay min alfaa'iziin min alcaayiziin ilaahay hana gaasiyo sanadkan sanadkan anagoo bashbash buraa qabno walaalaha muslimiinta mee walba ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waa idin salaama ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr insha allahu taala ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ilaaha naga aqbalo acmaashii iyo soonkii iyo qiyaamkii ilaaha naga aqbalo ramadaankii aynan aan soo soonnay kiisa kale ilaahay ha nagu gaarsiiyo cumri iyo caafimaad aan nagu gaarsiiyo kii aan soo soonnana ilaahay naga aqbalo insha allah dhammaan caalamiga islaamiga ciid wanaagsan ehelka iyo qaraabadii inta magacayga taqaaniinta muqaal taqaaniya muslimiinta oo dhan ba ciid wanaagsan insha allah magacaygu waa axmed xasan rooble run ahaantii maanta waxaan ku faraxsannahay inay tahay maanta maalintii ciidul fidriga waa maalin aan sugaynay in muddo ah waa maalin aad iyo aad inoo farxad gelinaysa allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa acmaasheennii wanaagsaneed ee bisha ramadaanka aan soo qabannay in ilaahay subxaanahu watacaala uu noo aqbalo dhammaan muslimiintana uu aqbalo si gaara insha allahu tacaala waddankeena soomaaliya waxaan u rajaynaynaa dowlad caadil ah oo ummadda usoo gargaarta insha allahu tacaala maanta waa maalin khayraad ducadeena inuu ilaahay aqbalaa rajaynaynaa dhammaan muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal dhammaan muslimiinta halkan ag salaama salaam kadib waxaa inta dhammaan muslimiinta waxaa dhahaa kullu caam waantum bikhayr
وعهلك ما أنت عيد عيد وقام بلينا دمان مسلمين أنت والدك يهودي ورس ممن محمد إبراهيم يساحبيدي دمان وحني الله كل أم أنتم بخير وعوا عيد عيد س ببشي برواق إلى لوجرسي وعوا سمار دمان عيد بنسان عبد القادر محمد CBA علي جمعة مقالة بديشة